Soomaali hadaan nahay muslimiin nahay caalamka islaamka ka mid nahay caalamka maxaa ay qaarada afrikaan ka mid nahay ee caalamka carabtan ka mid nahay waxa soo dhan dadkaasan masalixda ay wadaagaan dhinac kale wadaagna dalaan leenahay dalaan nahay la yaqaano Soomaali la yiraa diin aan leenahay aan ka wada simanahay oo aanan ku kala qaybsaneyn intaas kadib dowladan u baahanahay dowladdi waxaan ugu baahanahay inay diinka noo ilaaliso dadnimadeena inay noo ilaaliso dalkan mowqican adduunka ilaahay uu nagu abuureyna inay noo ilaaliso diintii iyo dadnimadii iyo dalkiina wax ilaaliya hadaan la helin ma jirayaan iskama jirayaan dowlad ilaalisi u baahan yahay afartaas da ee maanta uu istaagtay mid dhinac ka fahamsan iyo mid wada fahamsan intaan saan u leenahayba dadka soomaaliyeed maanta intaasi u taagan yihiin maalin walba dhallinyaro curdan ah hadda soo baxday yaa dhimanaysa oo dhaawacmaysa oo curyaamaysa hooyaa gablamaysa oo wiil beelaysa ilmaa aabba beelayo oo muxuu ahaayey dhimanaya aabbahood dhimanaya agoon noqonaya waa dadkeennii waay annagay naga tiriyay saas u yeelayaan u dhimanaya u dhaawacmaya inaan masaajidada saan u camirno ku dukanno degganaanno dad qurqurxoonoo tootoosan aan noqonno maalinaana soo martay soo maaha inteenna ilaahay uu cimriga siiyey aan masaajidda saan loo soo camiri karin maalinaana soo martay soo maaha masaajidda katiifadahan laga qaato oo lagala baxo makaroofanka laga goosto oo ventilatooraha laga furto oo yaana soo martay masaajidda ilaahay laakiin maanta ma jirto dowladdeennuna ma xoogaysanayso haddaan loo wada istaagin waxa kaloo isku haysano aan isku haysano ganacsiga iyo maxaan ku idhaahdaaye darajada aan kala boobnay waxa aan dhahno nidaamaan u samayso dowlad haddaan helno waxa kaloo xalaan u helaynaa wax dhan dowlad fiican dabcan dowlad qaab daran oo iyaduba qariban waxa waaye meel xun ay ku geynaysaa waxaa la yidhaah maahmaah oo waxaa jirto aada u aniga iila khaldan oo dowlad xumi dowlad la'aanay ka runtaa la yidhaah kama roona dowlad xumi marka dambe dowlad la'aan lay ku geynay waxba ku tarmayso midida dhulka taala iyo midda aan gacanta ku hayo haddii la yidhaahdo waxba tarmayso dowlad xun dowlad la'aanay ku geynay dowlad xun ha aqbalin dowlad fiican aqbal dowladda hadday xoogaysato dadaa u arkaaya masaalix ay hadda haystaan inay weynayaan sax maaha dowladdu hadday xoogaysato masaalixda aad haysato waa laba jibaarmey waa shan jibaarmey waa toban jibaarmey ma gafikir ganacsada haddaad tahay ganacsi systematico adduunyada siday u ganacsata aada u ganacsanay oo xora nalaga lacag badan nalaga ganacsi xooggan nalaga maxaan ku irahdaa hanti badan fowdana laguma keenin lacagtaas iyo hantidaas nidaam dowladeedaa lagu keenay dowladdu hantidaaday kuu ilaalinay sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinay siyaasad haddaad rabto miiniska aad iyo qaabkii aad wasiiladii aad siyaasadda adoo nadiif hoon dhiig daadinin aad ku tegi lahayd ay kuu abuure adoon qof u baahanin oo ra'yigaaga siyaasiga ah inta meel geysto ku meel mari karo badacad suuqa geysata ah war meeshaas aan gaarno waa hebel iyo waa reer hebel iyo waa magaciisi iyo waxaan aan ku jirno aan si un aan uga baxno sida keliyan uga bixi karna waa dowladnimo in nin isaga kaa takri falo uu ku yidhaaha adiga anaa darajada kuu ogol adiga kuuma ogoli uu ku yidhaaho war aan gaarna meel dadka soomaaliyeed xasha hebelaan aan xilka u dhiibanaynaa ama heblaayaan u dhiibanaynaa ay dhahaan oo ay ku dhahaan fikirkiisa iyo taladiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa ay ku dhahaan dowladnimadu taasay horseedaysaay ku diidi mayso waxaadan lahaynay kuu diiday waxaad leedahayna inaan lagu diidinay ka shaqaynay oy ku samayso dowladaa noo ilaali kartay qof qof uma ilaasho karno shalay degmadii ugu dambaysay gobolka shabeellada dhexe ayaa la xoreeyey gobolka hiiraanna degmooyinka shan degmo ka koobmaa waa xoray hore u ahaayeen shabeellada dhexena toddoba degmay ka koobantaa toddobadaba maanta waa xor shabaab waa ka xor galmudug wax yaraa nooga dhiman koonfur galbeed ciidamadii waa la raray degaanadii iyo frontiska ay ka dagaal geli lahaayeen waa tageen kuwa cusub haddaan usii wadnaahan geynaynaa ilaahay idankiis waxaanan u geynaynaa waxay tahay in aan cadowgaas shabaab dalka ka dulqaadno dadkuna beerahooda ay tacbadaan geeloodana ay ilaashadaan inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyeynaayo
وحب هذا بكر دع ساكي وحادي آد لوجا مرجود الله وحم هذا وار الغفر حماه ولا لا رير بيدا بنا وحن لنا هراء سو أركتين واتقانان إذا كم عصبة علاط مداد أديك سو جيستين يمد كر إذا كتب أنت بوا سو أركتين قارك دول كدجا أو جوجش سو إمادة أو إسوار صدا أو وح إذا كقل دم إسك توسية أو نك إذا أنفعين نيا ورالي أو ده كا إذا أنفعاي هايستا هدو جوج هدو مقيا كان صدا فرصت هلا سيادتك وأنا من سنة دتك إن أنا عداوة قبل نب قبل سياسة ووحكة لسكم دتك وقرابه بعد ما دتك دجن وقرابه وأهل وولي أبتجيز ومحن كور هذا أضيء إن أنت إن أنكيز يعني وح نبع أو مشا كجرم جنان وحن وسياسة ده يدول دي ماذا ضعيف كنا جن خطون شيء ونسين سياسة ده هلا دوره ما رح تجرت هلا دوره هو هم يقال هلا دوره دتك أنا هلا طرق يعني دتك لو كرب قالن وقرفن هذا نوحنا هاي وحي ماشى سكدع وكت عزيننا ولا لها ماشى سقون صدين وحلينا هاي دول كدقة صدنا يلا بس أنا كبعدي ويلش ساك إصدر راي مركي دولدنا قبل برتكوي دشواي يكوي كريواي صدنا يلا بس أنا كبعدي إيران قرق هذا إنه أنا سوق هذا إنه هذا وحنو بدن تهاي ورجيننا وحي عن طريقه ولا نبي وانا كجي سكر من هرنا واوجد جي سنة إلى ساك إلى حلق واقوم مشغول سنين ولين وادب جوجنا نبط يوناك يوم حانكو هذا جوري نبض هذا نلجعلناه دتك مجازا بيت دبت دكان يوجودها دتك كافر قال بيت دكان ودن دولة فدرال كإسماعيلية نحوق يحاول يعقل وحيل هذا ويسوق جي نساء إن الدكان كاس نبط مشكلة دو سن نبط يكون أمستان كحلستان أي ورال إسقاع إلى إنكيس وحصوهاري لأن أنا هل عدوان ما أنت لنا واتنا هرن وشاج عدو كلمليين دينك عدو كل نحذينك أبو رايعه وقعنتك قبلنا رالها ما لنا هل عدوان لنا هاي عدو بعد ما أنت وقام بحكرتين أنت وقام بحكرتين لا باتن كيلومتر صدم كيلومتر أنتم أذى كرتين لا باتن كلا أنتم أذى كرتين معقول معه ما قالوا إنما صومالي ذا ولست داسة وركواس وركوا عن ربنا إن أنت أسكك ربنا aan waxa dhulka aan waxa ay xor ka dhigin ilaa idinkiisa markaas ka bacdi dawladdu hadii ay maslaxad leedahay hadii cashuur leedahay hadii waxa ay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa ka bacdi awooda meel shabaab joogay waxba ma jiro walaalaha waxaan leeyahay marka cadawgu waa kaas xaq uu naga jira dhinaca naga ma jira dhinacaan uu naga jira jehada uu naga jiro aan aqoonsano marka intaas ka soo jeesto walaalayaan dawladnimada aan ilaalinno dawladnimada aan xoojinno دولد ما حوجيو بوق اسجيجيد ان معنى له ان لا الهالي باسده يرتا عاشوراتك اي وحا اي قراماتك لا سوده ان لا لا دومنن لا اوغولادو وردي ما ديغيس نفتي سبخيه كس باساو جاب كاد كو جرتو وحير كميدا لا لا رباهي اناد كلا عررتود كلا دومتو وا عيب ورميدكا ارورنيه لو ديبو اناد ادغونا اد حدو وا عيب وآخر بال ورسو مسلم ماذا أنشأنا هنا فعلنا هنا أُدغ أُدورنا الله مرة ورلباتن من ينوقف وض وحكت حيو سيد عفس حتى ودي سنة بس هذا الدولة دقفك حدا عفس حتى مرة يو عفس ودي سنة يا إسكال هاي دولة سومالية ضدك سومالية لباتن كمليون كده حيس إسكال هاي يا أتجد ما نكو عفكرة موزيرك عفكرة مع برلمانك عفكرة war iska dhaaf allah ka kaafto meel wixii kaaga qalmo waa laga siiyay mishaar way hadii mishaarkan uu ku anficin inoo meel kale oo kaaga macna badan oo kaaga adduunyo badan hadaad arkays xataa adduunyo way doono kan laakiin isaga tag inaad shilmaadki yaraay aad xadaa waa ceeb caraba inta kale inaan u sheego hadaan madaxweyne leenahay ra'iis wasaare leenahay gudoon baarlamaan leenahay baarlamaan leenahay wasiir leenahay aga simayaal iyo maxan kora shaqala rayda iyo shaqala kale aan leenahay walaalayaal ogaada mishaarka dawladda Soomaaliya inay bixisay mishaarka ugu yar $200 waa mishaarka ugu yar oo dawladda shaqala dawladda la yaqaan oo shaqala dawladda la siiyo $200 waa ninka dhimanaayo ee dhaawac maayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idin sheegay $200 qaata ogaada
labadaas boqol oo dollar uu qaata askariga dhimanay ee xara 9 saac taleefanka la igu hadal siinayo ii sheegay hebel waa dhaawacmay hebel waa dhintay hebelna miina la qaracday hebelna waa waxa shabaabna saasan yar lay dhahayay bisha mugay dhacda 200 dollar biib biib adoo furo 200 dollar ugu jirto adoo 700 qaata 500 qaata 1000 dollar qaata 1500 dollar qaata magaalada jooga oo duur jirin aan maxuu ahaay roob kugu deeyin oo erid iyo cadceed aan ku dhex socod oo aan maxuu ahaay qadayn biyo la'aan raashin la'aan aan noqonayn xabaday kugu dhaceen oo dhaawacmayn oo dhimanayn 1500 dollar 2000 dollar 3000 4500 dollar qaarkeen qaataan iyo ka badan inaan saacadeena xadno wixii yaraa gacanta ku haynana aan xadno si suukan qabanay haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa yaa lacagta sidaas loo xaday nima inta kasoo libistaa masaajidka soo aadaya qamiis dhaar inta soo gata cimaamad garabka soo saarto ee masaajidkaaga soo horreeya midaa cimro aadayo oo beesadii sidaas ahayd inta tikid ku goosta cimro ku sii aadayo midaa sanadka mugal gaara xajka xajinayo oo xaj ku soo socdo waana beesadee waa beesadiisii macquul maaha dowladda soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo laakiin raalli kama ihin in wax la xado raalli kama ihin saacadaha shaqada in la dhimo raalli kama ihin sistemka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto sistemka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta uu ku tusaa beenna ma sheego sistemkan qofkii gacanta saaray uu sheegaa waa tirina labaa saarta shanaa saarta tobanaa saarta shan kunoo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo kun iyo shan boqol oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saaka oo shaqada iska tegay laakiin meeqay noqon karaan boqol kale laba boqol kale saddex boqol kale shan boqol kale xataa kun kale ka dhig xataa xaggee jirnaa mishaarkiisa marka ninkaas maxaa ku safaysan yahay maya waxaa maalin hal maalin waaye meeqa maalmoodu saas ahay midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bankiga le intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanayo kaasi waa tuug tuug kalkaal yaa ah midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn agaasimi muxuu ahaay agaasimi muxuu wasiir magaciisi warshaqada ma lagu jiraa dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo haya ka aan lahayn soo tuug kalkaal ma aha qaada iyo qariya war ilaahay aan ka cabsanno haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso weli war annaga aan damiirkeena daaweyno oo dadnimadeena fiirino tan kale nan waa midda siyaasadda oon ka hadlahay waqti badan yaanan isaga dhuminin qof maantaan joognaa afar sanaana la doortay waa joognaa bilaa naga baxay waxaa noo dhiman ragaa maanta iyo gabdhaba aan dhaho maanta ku fikiraayo 2016 uu maanta kasii fikiraa iyo war ma gaaray horta cimrigaaga ilaahay ku gaarsiinayaa haddaad xataa ka fikiraysa waa fiican tahay inaad ka fikirtid ood qorshe lahaatid way fiican tahay laakiin say uga fikiray odagii nabadoonka ay hayso maxaanku yidhaahdaa kii kale hayso maxaanku yidhaahda dowlad goboleedkii madaxweynihii dowlad goboleedka u dhowaaw war madaxweynaha dowlad goboleedka ma joogaa maalintaas odaga nabadoonka ma joogaa waxaan ka shaqaynaynaa in aadan qofka soomaaliga ee siyaasadda soo aadahay qof inaanu marti u noqonin nin qof leeyahay siyaasaddu inayna soo aadin waa ka shaqaynaynaa ilaahay idinkiis waana ku guulaysanayna haddii aan la yidhaah qofka siyaasadda soo aadahay inay dadku leeyihiin oo dadku ay siiyeen muxuu ahaay mandate uu ku yimaado waa ka shaqaynaynaa waxyaabaha ugu mafaatixda waxaas noo furaa dhan waa shabaab inaan dalka ka saarno shabaab inaan dalka ka saarno waay tuulada ugu dambeyso xalay waa la galay laleeyahay degmada runurgood ka cadcadday meel halkaa ku taallo beri inay sanduuq la dhigo dadka jooga ay cod ku ridaanaan rabnaa shalay ma yeeli karin laakiin ilaah idinkaas beri waa yeelaynaa aan ka shaqayno afarta da dalka dadka diinta iyo dowladnimada oo dowladnimadu asal u tahay saddexda hore inay qurxoonaadaan waxaa asal u ah dowladnimada asal u ah
لكن أيده كو معه كما بلابط الشيء كذا أنت كلو شكله كسب بلابط إيش واي سنة إن الله إلى ليا أباهنا وأنا دولي دبده وحنو إلى لي كرو آدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.